qodob ka kontonaad mabaadiida federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta wuxuu ku dhamaadaa waa in ay haystaan kalsoonida iyo taageerida dadweynaha kalsoonina kuma qabno mana taageerayno xukuumadda oo dhisay madaxweyne qorqor waxa soo taraya cabashooyinka imaanaya qaar kamid ah beelaha deegaana dowlad goboleedka Galmudug kadib markii uu 24kii bishii hore madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo magacaabay golaha wasiirada taas oo ay beelaha qaar ka soo horjeesteen Sami Qaybsiga golaha wasiirada X xildhibaan Faarax Xirsi Cawooli oo ka tirsanaa xildhibaanadii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Sheikh Sharif ayaa waxa uu madaxweynaha Galmudug iyo senator Yuusuf Dhagey ku eedeeyay in ay si kala talisnimo ah u maamuleen awoodda qaybsiga golaha wasiirada Galmudug ee ay ku lahaayeen beeshooda waxa uu kale u sheegay in ay shakhsiga u magacaabeen xubintii ay ku lahaayeen golaha wasiirada ay ka keeneen dalka dibadiisa hadaba beesha aan ka hadlayo waxaa haysta shabaab muddo dheer waxaana sugeynay in maadaama Galmudug maanta la isugu yimiday in wax ku oola laga soo saaro hadday tahay dib u heshiisiin beelaha kaar kala dhaxaysa beeshaas iyo hadii ay tahay sidii loo maareyn lahay dhibaatada ummada halka degan muddo xil saareed hadaba maxaa dhacay waxaa dhacay in madaxweyne qorqor iyo mudane dhigay in ay yiraahdeen gabar ayaan waxaan ka keenaynaa Mareykanka gabadhaas oo lagu magacaabay xuquuq lisaanka iyo haweenka hadaba waa qof aan weligeed arag meeshaas annaguna aanan arag aanana u xil saaran codsana mudug maadaama la isugu yimiday ma waxaan sugeynay dictatoriyad cusub waxaa la yiri dimuqraadiyad ha lagu dhiso dimuqraadiyadu waxay ahayd codka iyo rabitaanka shacabka iska leh hadaba shacabkaas inay ka xoroobaan shabaab lama doonayo inay ku sii dhex jiraan ayaa la doonayaa iyadoo haddana la dhumiyay saamigii reer Maxamed Camal beesha Dubla ay ku lahaayeen hadday tahay degaan iyo hadday tahay dadba Ilaahay u badiyay halka ay degan yihiin sidaa daraadteed waxaan leenahay magacaabidaas mana aqoonsanayno waana waxba kama jiraan iyo dictatoriyad cusub sidoo kale waxa uu madaxda dalka ugu sareysa ugu baaqay in arrintan soo farageliyaan si loo xaliyo tabashooyinka beelaha qaar darteed waxaan ka codsanaynaa wasaare Xasan Cali Geyriye madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintayada si hoose loo eego ma ahan qoladii ugu horeysay ee cabashadani keenta horey ayaa sidaan oo kale beelo kale oo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxay cabashooyin sidaan la mid ah ka muujiyeen golaha wasiirada oo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor عبد الفتاح محمد احمد الشبيل لتيفي مجله دوسم ربيع عاصمه دجل مدوغا